laakiin dhowna hadaad hadda tira hadda ayuu kuu dhoola garayn doonaa. Waxaad samayn doontaa tallaabada raacayd raaci doontaa. Insha Allah wax fariino dambe kaa bixi maayaan. soo dhawaada asxaabta kuna soo dhawaada Kamil Technology waa markale iyo muuqaal cusub. muuqaalkiina maanta waxaan kaga hadli doonaa oo aan diiradda saari doonaa sida loo update kareeyo GB WhatsApp. GB WhatsApp sida wada ognahayba wuxuu leeyahay update aad u badan. dhowrkii biloodba mar ayaa update loo soo dejiyaa. haddaba saaxiibkayga qaaligow su'aalan ku weydiiye ma ka dhacaa GB WhatsApp isla mar ahaantaana ma delete garaysaa kadibna ma ka wada baxaan dhammaanba fariimihii aad kaydinaysay dhowrka bilood. haddaba maanta waxaad ka maarmi doontaa inaad delete garayso WhatsApp dambe oo GB ah. waxaan ku leeyahay muuqaalkan waa muuqaalkaagiye si daawo ilaa iyo dhamaadka. ka hor intaanan muuqaalkina gudagelinna waxaan kaa codsanayaa hadday tahay markii ugu horeysay iyo aad kanaalka soo booqatay inaad subscribe saarto sidoo kale fiidiyoogan aad like garaysid asxaabtaadana u share gare aad iyo aad baad mahadsan tahay. ka u horeysa bal aan soo galno GB WhatsApp. GB WhatsApp inagoo sidaa ugu dhex jirna ayuu marar badan update inoo soo qoraa. isla mar ahaantaana waxaan siinaa update isagoo kaa kale inoo soo degaya ayaan ka delete garaynaa si aan kaa kale usoo degsano. balse midda waad ka maarmi doontaa. iminka WhatsApp-kaygan ayaan rabaa inaan update siiyo maadaama update-ku u yimiday balse aan cancel ka idhaa oonan update gareyn indhowga. haddaba waxaad imanaysaa markuu update kugu soo dego WhatsApp-ka waanad ku dhifan kartaa halkaas si tintana waad ka tegi kartaa intaad cancel tiraa leedsha tiraa waad mar kale delete garayn kartaa. hadda aniga update ka dhowr shay ii soo qoray ma delete garayn cancel ayaan ka idhi. maanta ayaan rabaa inaan update gareeyo. waxaad imanaysaa saddex dhibcood kadib waxaad kasii xulanaysaa optionka ah GB setting. kadibna waxaad kasii xulan doontaa halkay ku qoran tahay updates markaad sida tan u timaadid halkan waxaa ku qoran check for update check garee update kugu jira. haddii aan update kana eegno igu jira wuxuu leeyahay hadda download garayso update wuxuu leeyahay waxa kugu jira version-kii hore hadda download garaa. haddaan idhaa later waan awoodaa waxaan dhigi karaa mar kale laakiin dhowna hadaad hadda tira hadda ayuu kuu dhoola garayn doonaa. waxaad samayn doontaa tallaabada raacayd raaci doontaa. insha Allah wax fariino dambe kaa bixi maayaan. waxaad samaynaysaa isaga oo WhatsApp-kan kuugu jira WhatsApp-ka saari maysid halkan download ayaad ku dhifani. download markaad ku dhifatid intan browser kuugu jira midka doontaad ku dhifanaysaa. hadda always odhanaya waxaan odhanayaa Chrome ayaan odhanayaa. Chrome marka sida tan uu kuu halkan ayuu ku keenayaa. kadib hoos ayaad u soo degaysaa. hoos markaad u soo degto xaggan aad soo soconaysaa. kadib waxaad iman doontaa option-kan. labadan option ayuu ku keeni doonaa. waa laba ikhtiyaarka doonteed isticmaali kartaa. waxaad ka dooranaysaa halka ku qoran tahay mirror download ay ku qoranteed ka dooranay. kadibna modifier-ka ayuu ku keeni doonaa ama halka wax laga download garisto file-ka. kadib waad taaban doontaa download ayaad oranay. download markaad jiraadid uu ku socdaa hadda download anyway aad hadana sii oranaysaa download anyway aad sii oranay. kadib hadda wuu inoo download garaynaysaa xaggan ka aragtidba download-ka ayuu inoo wadaa. sida xaggan ka aragtid download-ka ayuu inoo wadaa xagga calaamada sare. haddaan soo rogno hadda halkan imika kan uu inoo socdaa update-ku waan yar sugaynaa intii inoo soo degayo. GB WhatsApp haba yaraatay marka uu kaa dhaco ha delete garaynin. keliya WhatsApp hadduu kaa dhaco uu download xaggan kuu soo qoro WhatsApp-ka ha saarin halka ay download ku qoran tahay ku dhifo. kadib wuxuu ku keeni doonaa Chrome-ta wadadii imkaan soo marnay ayuu ku keeni doonaa. kadibna tallaabadii aan hadda qaadnay ayaad qaadi doontaa si fududna kusoo dejin doontaa. hadda uu dhamaanaya update-ku ka hadda uu dhamaaday. kadib update-ku marka uu sida tan kugu dhamaado waad dul taabanaysaa file-ka dul taabanaysaa. kadib markaad saa dul taabatid waad soo install garaynaysaa isagoo kugu jira aad soo install garaynaysaa. kadibna install markaad tiraahid uu kugu soo shubmayaa. hadda kii kale maynaan saarin wuu inoogu jiraa kii kale isagoo kaa kale kugu jira
ayaad kan soo dejin kartaa. ila tijaabi ilana soo eeg isagoo kaas kugu jira aad kan soo dejini kadibna waad install garayni saas oo update ku noqday update dambena ka dooni maayo ilaa 2 bilood ama 3 bilood kadib ayaad update garayni sida kadalika aad sameyn doontaa update garaynta delete garayn maysid appka laakiin wad ku soo download garayn doontaa waxa beeraatay fariino ka bixi doontaana ma jiriso fariimahaagana way ku kaydsanaan doonaan hadda sidaad aragtiinba way noo soo install garaysmay isagoo kii kale inoogu jira dhan ama open ayaan odhanaa si aan u eegno inay wax naga baxeen iyo in kale hadda sidaad u aragtiinba waxaan bedelayaa ma jirto sidiisii ayuu soo kacay doonaa hadda waxaan ku soo dhigi doonaa close iska odhan doontaa waa versionada cusub ee lagu soo biiriyay ayuu ku soo bandhigayaa wuxuu ku leeyahay before sending started waxyaabahan oo dhan dad intuu akhrin kartaa intuu iska dayn kartaa kadib close ka nidhaano hadda saad u jeediinba message-yadu waa sidoodii waxba yaraatay ka bedelan ma jiraan kadib sidaa yar fudud hadda haddii aan GB setting ku noqono runaantii waa kan waa sidiisii haddii update eegno halkii markii haddii aan ku dhufano wuxuu ku leeyahay you have a latest update buu ku leeyahay waxaad haysataa update-kii u dambeeyay hadda update noogama baahna war isticmaali karna kadibna markaad saa u dhowlgaraystid haddana fahanteen ma filayaa update dambe ku soo degana WhatsApp-kaaga ha delete garin ayaa ku leeyahay dad muuqaalka heshay like saar baan ku leeyahay sidoo kale asxaabtaada u share gariyo oo saaxiibada la wadaagsan iyagana wax uga faa'iidaan intaan muuqaalka ku xiga ku kulmayno waxaan ku dhaafiyaa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh isma dhaafma saaxiibay